هيرشابيل وحا حقيقة ودمانتين عن مرقاتيك النهاي ماشي كلية كشاقيسو ورابورك مقدشو او يشيرار كولا قلان سفاردو اي كولا قلان أجانب ايغو كدا دعنا ايو اني مسؤول كيهين تدك ديغان كاس وحا مرقاتيك النهاي ان شابيل هذا دحي عرور iyo dumar iyo waayelo lagu laayay oo dagaal beeladii laga abuuray waxaan ognahay in isbaarooyinka gobolka kaliya ay yaalaan maamulka yaalaan inay tahay Hirshabeel gobolada maamul goboladii lamid ahaa hay'adahoodii dawladda way dhisteen one vote one person one vote ay u socdaan anagana waxa marayna 2023 isbaaro horti Hirshabeel magac ahaan u jirtay ee uma jirin practically uma jirin annagana waa u dul qaadanaynay waxaan islahaynay ilaahay awood badan ama waxaan shaqeeyaan bariyahan waxay aad ugu mashquuleen dhimankii deganaa xalane inay magacaabis aanan dhamaad lahayn oo dadkii deegaanada iska hor keenayo ay ku dhawaaqaan waxay keeneen in deegaano degmooyin la magacaabo xilli dagaal lagu jiro oo al-shabaab lagu lala dagaalamayo waa uga dignay waxaan isku daynay inaan u aqal celino una sheegno inaysan xilligan munaasib ahayn magacaabisyadan la sameynayo maanta horta maradiya ka dhacday gacanteedeen isku toogatay Hirshabeel maanta laga bilaabo waxa idii cadeynaya dadka aniga aan ku matelo baarlamaanka federaalka aan ku matelo in wax Hirshabeel la dhaho aysan aqoonsanayn meel ayna hore uga shaqeynaysay ba jirinbo waxa waaye waa u camireynay haddaan runadii sheego waa ka xishoonaynay waxaan lahaynay ama wax hagaagaan waxay maanta Hirshabeel isku toogatay gacanteedii anagu dadaa matelnaa dadka aan matelno rabitaankooda inaan ku shaqeyno waa rabitaankoodana wuxuu soo dhigay in wax Hirshabeel la dhaho aysan aqoonsanayn waxa kaloo jiraan idii sheegaya dagaalka lagula jiro shabaab keligeed dagaalka kuma jirto waxaa kula jiro dad ay adeegsato oo ay kow ka tahay Hirshabeel Cali Jeyto aan ognahay halgankii bilowday ee kacdoonka ahaay ee ummada Soomaaliyeed inda uu ahaay hoggaaminaye rag xalay isu geysta xisaab oo ah in xilkii laga qaado qofka xilka waa laga qaadi karaa waa dowladnimo laakiin waxaa jirta waqti munaasabe marka annaga mar labaad mar saddexaad waxaan u tacsiinayaa Hirshabeel waa dhimatay waa la duugay maanta ciddii iskale saasa uu ogaato Hirshabeel waa la duugay maanta horta kow waxa kaloo aan rabaa inaan la hadlo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u socdo UN Security Council si looga qaado dalkan cunuqabateynta hubka maxaa isku soo aadiyey in maanta xilkii laga qaado oo dagaalkii shabaab ninkii hoggaaminayay la saas loola dagaalamo iyo safarka madaxweynaha uu ku aadayo New York maxaa isku soo aadiyey anigu waxaan aaminsanahay waa dadka fashilinayo horumarka dalka Soomaaliya madaxweyne waa lagu fashilinayaa warkii aad dhihi jirtay dhooqa lagu gelinayaa madaxweyne arrinkan arrin iska dhacay ma aha Hirshabeelna ma jirto Hirshabeelna anaga waa diidnay meelay ka talisana ma laha waxaan rabaa baaqina u diro saraakiisha sheeganayo inay joogaan gobolka Hiiraan oo u shaqeeya Hirshabeel waxaan idinku baaqayaa go'aanka la qaatay ha isku hor istaagina xitaa baaqan wuxuu ku socdaa madaxweyne ku-xigeenka dadkaada waxay rabaan dhinac ka raac haddii aa ka raaci waaysid waa lagaa hor leexinaa taasana idinka ballan qaadayo Hirshabeel waa u dhammaatay haddii laysku soo noqonayo dowladda federaalka ayaan kala tashanaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa mahadsantiin.
nin suud xiran oo boorso wato oo xarfaantamaayo inaan oo waxba haysan inaan mucaarado waa waa idhidhimi weysi waa wallahi billahi taala inaan warkan aan la gabanin laakin bal ilaahay ama suudsiya bal iska dhaaf ninkan nin wax haysta wax lagu qabsadaa lafta garoono kala duu halaha ama sidin iyo waa dad la mucaaradi karo hay'ado dhisay oo wadooyin dhisay oo ma aragtay la tootoosi karo meeshan wax yaala ma laha magac eber ha jiray hirshabeelle buule burtaano joogo oo howlgalka joogo ayay ima weysay ana hal xilibaan iga baqaysay xilibaanka ilaa uu ka tago oo ka soo togay sugaayeen ciidan ma laho daraawiish ma laha wax ay leeyihiin ilaahay abuurta ma jiro dad salary qaata ma jiro baarlamaanka lacag ma qaato walaalayaalow hirshabeelle waxay ahayd brank maantayna soo gabagabowday muhiimadda warka waxa waaye hirshabeelle maantay dhimatay waa soo gabagabowday taas mid waay waxaa ku idii soo haray dagaaladii socday shabaab lagula dagaalamaye sidiisii ayay u sii soconayaan wax isbedelaya ma laha nimankaas awalba meesha wax influencey ku lahayn ma lahayn oo ahayn habeen walba warqad in facebooka dadka lagu wareeriyo khaasatan dadka qurbaha joogo hirshabeelle ma jirto mana jiri doonto ilaa laga heshiiyo oo laysaga imaado dagaalka sidiisii u sii socona waxaan fariin u dirayaa annagoo ah dadka halkan ku matalo dadka deegaankaas ciddii isku daydo in hirshabeelle iyo wax la mide ay dadkan ula imaato wallaahi tilaabo sharciya laga qaadayaa wallaahi dadka waa laga horleexinayaa jawi cusubaa dadkan u dhashay isbeddelaa u dhimaada dadkan deegaankan matalaad cusubay haystaan ciddii hor imaato oo isku daydo inay waxaanan jirin ay keento ma soconayaan mana laga yeeli doono hadda ogeysiis sii ogaada haddaa waxaas la imaataan annaga shaqadeenna waxaa waaye inaan ummaddan idinka horleexino saan laguma juri karo mana la yeeli karo asalaamu calaykum.